شوف بنا ذلكين باخير تنرى قيشة تاي واحد سدحية طبان كفبر وريش عدا أفريكا دبرينا هاتن وحي تلمامي شاتو دبضي وقوة وراركاني دا عدن صبح لما يدين كوهي ننو حاكمي دا بايدن أو بوتين كلاها اللي حيسة دا يوكرين هسي أشياء وحبا يسلم يلدي قوائين حد كمرأي كان كيه كان دا ودحيه ولي حيرا أي حيرا وحيرا قادي اللي دي كدوتسن ما انتو الدنيا دا لقا حسية مهمة دا راديو قد دنيا دا أولي يحي هاو شوار في ديانك كشقية واسده حقيقة على أوران كنا مسؤولين عن أنت تفرق ما تفترك وربعين تكلم وكيف المسؤولين دون تعي راديو مددر أي شقيني ورك إذا على كبحة هو أجمد أرد أي وريها كسارا أنت أرن دجاها الشعب كم برشلة ورك أسلوب جبين إن سومالي أو لقطر إليس كدت كو حسن سويو الكتاريخ هذا دل كندا ورك عيارها يتدر سو سارها برامج كو عبد القادر يوسف علي رحمة نجاشينا ونجلا سعود سيناء صباح ونكسن صاحب يال waatay qodobada soo faafasanayno dambeeyaan adigistaal bal markii hore warkii dunida iyo maxamed abdurahmaan maxamed mahadsanad ahmed wasiirka gaashaan dhiga britain ben wallace ayaa sheegay in dadaalada diblomaasiyadeed ay wadaan dalalka galbeedka si looga baaqsado in ruushka uu ku dulo ukraine ay la mid yihiin kuwii looga hortagay dagaalkii labaad ee dunida wallace ayaa sheegay wargeyska sunday times ee ka soo baxay london in xaalka hadda uu marayo sidii maalmihii ugu dambeeyay ee la doonayay in lagu qanciyo nidaamkii naasiga Jarmalka in uusan bilaabin dagaalkii labaad ee dunida. Hadalka wasiirka ayaa ku soo beegmaya xilli hoggaamiyeyaasha Mareykanka iyo Faransiiska ee sabtidii taleefanka kula hadleen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Madaxweyne Biden ayaa Putin u sheegay in Mareykanka iyo xulafadiisa ay dhaqaale ahaan u wiiqi doonaan Ruushka waa haddii uu bilaabo duulaanka Ukraine. Ruushka ayaa dhankiisa ku doodaya in xukuumadda Washington ay ku guuldareysatay in ay aqbasho oo ay wax ka qabato walaaca amni ee ay qabto xukuumadda Moscow. Australia ayaa sheegtay inay daadguraysay shaqaalaha ka jooga safaaraddeeda Kiev cabsi ay ka qabto in Ruushka uu ku duulay Ukraine awgeed. Shaqaalaha ayaa la geeyay xafiis ku yaalla magaalada galbeedka Ukraine ku taalla ee Lviv, taasoo ku dhow xuduudda waddankaasi la leeyahay Poland. Ra'iisul wasaare Scott Morris oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay Shiinaha in aanu ka aamusin xaaladda taagan. Waxa uu intaa raaciyay in Australia aanay indhaha ka qabsan doonin madaxda doonaysa inay waabsadaan dalalka kale. Waa sida uu hadalka u dhigay. Mareykanka ayaa beeniyay in howl military uu ka fuliyay biyaha Ruushka ee badda Pacifica. Afayaano hadlay ciidamada Mareykanka ayaa beeniyay oo been abuur ku tilmaamay war ka soo baxay xukuumadda Moscow. Kaasoo sheegay in ay eriday markab quusa oo Mareykanka leeyahay kuna sugnaa meel u dhow jasiiradaha Kuril. Ugu dambeyna madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa khudbad u jeediyay taageerayaashiisa oo isugu soo baxay caasimadda Caracas, waxaana uu ka codsaday inay gacan ka siiyaan la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul xumida haysata dalkiisa. Dhanka kale, hogaamiyaha mucaaradka ahna guddoomiyihii hore ee Venezuela, baarlamaanka Venezuela Juan Guaido, ayaa isna khudbad u jeediyay taageerayaashiisa oo markii ugu horreysay muddo 2 sano ah isu soo bax ka dhigay caasimadda Caracas. Waxa ugu baaqay dhammaan shacabka dalkiisa in ay u midoobaan dibadbaxyada ka dhanka dowladda oo uu ku eedeeyay musuqmaasuq iyo tacdiya ka dhanaha xuquuqda aadanaha. Axmed, aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo warkii subaxnimayna oo marinaya uu kaasi ahay dhegeystayaal u diyaar garoobaa qaybaha kale barnaamijka. Waatay ku bilaabay dhegeystayaal, sidii aad warkaba ku maqlayseen, Mareykanka ayaa weli wadnaha farta kaga haya in Ruushku maray ahaataba weerar ku ekeyn doono Ukraine. Madaxweyne Biden oo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin khadka taleefanka kula xidhiidhay xalay ayaa u sheegay maray in Mareykanku iyo xulafadiisuba ay cunaqabateen adagoo degdega ku soo rogi doonaan dalkiisa haddii uu weeraro Ukraine. Waa Ruushke hase yeeshee aqalka Kremlinka ayaa sheegay in Washington weli ay garowsan laaday in ay qirto walaaca dhanka nabadgelyada ee Moscow ka qabto in Ukraine ku biirto gaashaanbuurta NATO. Dhanka kale, Mareykanka ayaa muwaadiniintiisa Ukraine jooga faray inay degdeg uga dareeraan dalkaasa. Samira Cabdillaahi Jaamac ayaa warbixinta inoo haysa. Mareykanka ayaa in badan ku celcelinaya in xilli kasta uu Ruushka Ukraine weerar ku qaadi karo, isla markaana haatan uga digaysa in muwaadiniinteeda ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo baxaan dalkaasi Ukraine. Aqalka cad ee Mareykanka ayaa jimcihii sheegay in weerarku uu xilli kasta biloomi karo, taas oo keeni karta in hadhow laga bixi kari waayo dalkaasi, balse Moscow ayaa dhankeeda ku celcelisay in qorsheheeda aanay ku jirin wax weerar ah oo ay ku qaadayso Ukraine. War qoraalka ka soo baxay Mareykanka ayaa keenay in caalamka uu dib u bilaabo digniino hor leh ee loo digayo muwaadiniinta ku sugan Ukraine.
madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in baqdinta reer galbeedka ee ah in uu Ruushka weerar ku soo qaadi karo aysan caawinaynin dalkiisa iyo dadkiisa. Mar uu ka hadlayay booqasho uu ku tagay magaalada Kherson ee waqooyiga dalkaasi ayaa Mr. Zelensky waxa uu sheegay in Ukraine ay filaysay in weerar uu Ruushka soo qaadi karo 2014-kii, islamarkaana ay u diyaar garowday wax walba. Waxaana uu intaa ku daray in walaaca ay qabaan reer galbeedka ay khalkhal ka abuuri karto gudaha Ukraine. It's not simple. I have to analyze all the information which we have. Ma ahan wax fudud. Waa inaan daraasadeynaa dhammaan macluumaadkan helayno. Waxaana soo gaarayay macluumaad aad u tiro badan, sababtoo ah waxaan joognaa xuduudda. Waa xuduuddayada, waa dalkayaga, waadna ogtahay. Waxaana khasab ah inaan la hadlo dadkayga anigoo ah madaxweynahooda. Aana dadka u sheega runta. Xaqiiqaduna waxa ay tahay waxaan haynaa war ka duwan wararka bannaanka yaalla. Waadna ogtahay waxa ugu dhow ee ka farxiya cadowgaada waa in adigu dal ahaan ee cabsi ku gashaa. Dhammaan wararkan bannaanka yaalana waxa keli ee ay tarayaan ayaa ah inayna geliyaan cabsi aan marnaba waxba noo taraynin. Moscow ayaa reer galbeedka ku eedeysay in ay hurinayaan xiisadda. La taliyaha amniga qaranka Mareykanka Jack Sullivan ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay haatan awood buuxda u leeyihiin in ay tallaabo qaadaan, waxayna arrintaasi xoojinaysaa digniintii uu horaan Mareykanka u soo saaray. Dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu qaboojinayo xiisadda ayaa sii socda iyadoo madaxweynayaasha Mareykanka iyo Faransiiska ay Putin la hadli doonaan. Mareykanka ayaa go'aansaday in uu 3,000 oo ciidamo dheeraad ah geeyo dalka Poland oo xuduud la leh Ukraine. Mar uu hadlay xogeyaha arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa sheegay in uu qorsheynayo in uu la xiriiro wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergei Lavrov. Annaga iyo xulafadayadu si cad ayaan ugu sheegnay Moscow haddii madaxweyne Putin uu go'aansado inuu qaado tallaabo militari, waxa aanu si degdeg ah ugu soo rogi doonaa cunaqabateyn dhaqaale oo daran annaga oo la kaashan doona isbahaysiga iyaga ee la hawlgalayaasha adduunka oo dhan. Waxaanuna xoojin doonaa awoodda Ukraine ee isdifaac. Waxaan sidoo kale xoojin doonaa xulafadayada dhinaca bari ee NATO haddii Ruushku si dhab ah u danaynayo xalinta mashaqadan iyada oo loo marayo diblomaasiyad iyo wadahadal. Diyaar ayaan u nahay inaanu taas samayno. Ilaa haddase waxaanu aragnay oo keliya kororka ciidan ee ka imaanaya Moscow. Tani waa waqti muhiim ah. Waxaanu diyaar garownay wax kasta oo dhici kara. Iyadoo ay xiisadda heerka marayso, ayaa Harry Lee oo macalinka ah magaalada Kharkiv ee waqooyi bari dalkaasi oo 40 mayl u jirta xuduudda Ruushka ayaa BBC-da u sheegay in uusan qorsheynaynin in uu isaga cararo magaalada oo uu ku noqdo Ingiriiska. Noloshu waxay u socotaa si caadi ah oo ma jiraan saansaan qalqal ah, ma jiraan astaamo muujinaya in dadka ay adeeganayaan. Halka noloshu waa caadi, waxaa ku soo dhacaya fariimo muujinaya ciyaarta kubadda cagta ee socota. Haatan noloshu waa sidii hore oo kale. Waxaa jira qorshayaal aan ku fikirayo haddii ay wax isbedelaan ama weerar militari dhaco. Haddii weerar bilowdo ama ay ciidanka xuduudda kasoo gudbaan, waan tegaynaa oo waxaan tegaynaa galbeedka, balse maahan wax aan maskaxda ku hayo had iyo jeer haddii aan Kiev joogo iyo haddii aan Kharkiv joogo. Waxa uu sheegay in uu dareemi karo walaaca reer galbeedka ay u cabsanayaan muwaadiniintooda, balse waxa uu aaminsan yahay in xiisadan lagu xalin doono qaab diblomaasiyadeed. Xiisadan ayaa ka dhalatay go'aanka Ruushka uu ku diidan yahay in Ukraine ay ku biirto gaashaanbuurta NATO, waxaana uu u arkaa in arrintaasi ay khalkhal gelin karto amniga gobolka. Ukraine oo ay dhaqan iyo bulsho wadaag yihiin Ruushka ayaa horaan uga tirsanayd midowgii Soofiyadeed. Adi aad bay u mahadsantahay Samir Cabdilaahi Jaamac oo warbixintaasi ina la socodsiinaysay. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC-da ayaa aragtidooda ka dhiibanaya oo fariimahooga Facebook-ga noo soo mariyey. Waxaana ka mid a dhegeystayaashaasi Cabdimaalik Siciid oo jooga Boosaaso waxaanu leeyahay, runtii waa arrin sii cakirmaysa xaaladda Ukraine iyo Ruushka. Waxaanse filayaa inay si qabow ku dhammaan doonaan arrin kasta oo keeni kara carqalad dagaalna laga fogaan doono. Adduunku waxa uu ku mashquulsan yahay xaaladda COVID-19. Mid dagaal hadday soo wajahdana waxay noqonaysaa dhibaato kale oo dunidii ku soo korodhay. Cabdiqaadir Maxamed oo jooga Luuqganaane ayaa isaguna waxa uu leeyahay, Biden iyo Putin kalaha oo Biden
Biden buu dhaw Putin kala hadlay xiisada Ukraine hase yeeshay aanay waxba isla meel dhigin waa arrin walaac ku sii abuureysa wadamada reer galbeedka ee ugu horeeya Mareykanka oo ku urgelaya xal u helidda Ukraine madaxweyne Putin uu diiday yahay in Ukraine madaxweyne Putin waxa uu diiday yahay buu dhaw in Ukraine ku biirto gaashaanpuurta NATO waxaana looga baahan yahay in ay qaramada midoobay si degdeg ah wax uga qabato dagaalka laga yaabo inuu ka dhex qarxo inuu ka qarxo xadka Ukraine ee uu Ruushku la wadaago wadankaasi kaasoo galaafan kara buuri malaayiin dad ah oo ku nool gobolkaasi qaar ka mid ah dhageystayaasha BBC oo aragtidooda cabirayaa ay kuwaasi ahaayeen halka dhageystayaal wali nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC de bal hadda aynu dunidii kala neegne sanad walba bisha February waxaa dalka Canada laga xusaa muunaynta taariikhda dadka madow ee dalkaasi ku dhaqan waxaana mararka qaar ku dhacday in dad qoomiyadaha ka soo jeeda ee wax la taaban karo u qabtay bulshada loo aqoonsado shakhsiyaad lagu dhareerin karo kuwii hore ugu suntana taariikhda dalkaasi haddaba nin dhalinyaro oo Soomaali ah oo sanadkii 2012 qaxootinimo ku tagay dalkaasi ayaa intii uu dalka joogay waxtarkii uu bulshada u yeeshay la garowsaday oo waxa lagu maamuusay shaqooyinkii uu qabtay isdhexgalka bulshada iyo inuu dadka soo galootiga ka caawin jiray sidii ay u degi lahaayeen dalkaasi intii uu la shaqeynayay hay'adda qaxootiga ee Kanada haddaba in lagu daro liiska shakhsiyaadka ku suntan sooyaalka dalkaasi maxay uga dhigan tahay isaga waa su'aasha aan weydiiyay Sharma Kadubo oo khadka taleefanka igu waramay sidaas ugu suntan wax walba waa suurtagal ma aragtay in aad dalkaad joogtid inaad ka muuqatid soomaalidu waxaan ku maamacnaa meel ka maqnool mise ka muuqnool dalkan madangelyo ayuu siiyey uu soo dhaweeyey sida aawadeed aniga waxaan dadaal 10 sano aan dalkan ku noolaa ku jiray horumarka bulshada iyo dadka si aan waxqabad u qabto aan u horumariyo dadka danyarta leh iyo duruufta ku jirto dantooda inaan horumariyo waxa ugu weyn ee aad isleedahay waad ku mutaysatay arintaasi maxay tahay aad qabatay sida dugsuntay walaal February waa bisha dowladda Canada soo xasuusato dadka taariikhda guulo badan gaaray markaana waxyaala qiimo badan ku soo kordhiyay oo dalka in la xuso horta waxay u tahay sharaf Soomaali walba meel walba joogo talabaadna waxay sharaf u tahay dadka madowda aniga afrikaan baan ahay muslimna waan ahay 10 sano waxyaala badan ba soo qabanaya hadda dowlad ku jira laakiin dowladda ka hor xigtidii immigrantiday dadka danyarta ayaa u gaansami jiray shaqooyin badan soo qabtay markii aan dowladda dhexal layga doortana mashruucyaal badan ayaan soo dejiyey sida transportationka camal affordable housingka laakiin tan kullii sawaal waxaa weeyaan in dadaalka la muujiyo oo horumar loo gaaro bulshada tani ku weynna waxaa weeyaan bulshada u adeegayo wax walba ka badan ka weynna sumcad bayno tahay aragti in magaceeda iyo magaca soomaalinimada kor loo qaado magaalada laga doortay ee aad councilka ugu jirto ma soomaali fara badan baa ku nool oo kuu codeeyey mise dadka kaloo dhan baad codka ka heshay waa su'aal aad fiican walaal halkana deganahay waa caasimada oo British Columbia soomaali badan ma degno haddii la fiiriyo hal hool oo aroos ma ka badno konton family ma fahamti ayaa degan sida aawadeed kunaan badan baa ii codeeyey ma ahan Soomaali oo konton family kali ma ahan waxaa ku badan halkan dadka cadaanka oo ku badan magaalada deganahay xataa dadka madowda ah waa 1% ma ahan xataa sidaad ogsoon tahay shacabka ayaa ii codeeyey sababtoo ah platformkeeda iyo qorshe dejinteeda iyo hoolihii aan hayay intaanan cararin 2018-kii dadka way garanayeen inaanin dadaalayo oo ma aragta danta bulshada mar walba horumariyo oo dantiisa horumarina inaan ahay ayuu ogsoonahay oo daacad in ahna ina maadaama oo markii koowaad ee lagu doortay xafiiskaasi uu haatan gebageba yahay mar labaad maysa soo sharaxaysaa oo ma doonaysaa inaad sii waddo hawshaas aad ku jirto 4 sano hadda waxay ka haray sanabo bilood haddii ilaahay idmo markaan cararay 2018-kii axar ii ballan ayaan bulshada u qaaday in aan horumar aan platformkeeda aan ku qoray inaan soo dejiyo waxyaala badan 180 way ii horsoomeen in waxyaalihii aan ballanqaaday in aan dejiyo aan sameeyey go-aankaas wiilama gaarin
sababtoo alxamdulilah waxaan u arag qorshiyan waan gaaray ilinaan go-aan gaarin inaan mar labaad isku soo taagayo sababtoo waa afar sano kale soo waa inaan ka tashado aan ma aragtay fiiriyo maxaan qorshe oo afar sano kale soo dejin doonaa aan la tashado walaalihii ila dhashay iyo bulshooyinka iyo dadka markaana aan go-aan gaaro bishan soo socda ama bisha ku xugta hadduu ilaahay idmo. Sharmaarke dhuubo oo khadka telefoonka igu warramayey ayuu kaasi ahaa halka dhegeystayaal weli nagala socotaana oo laanta af soomaaliga ee BBC-da. BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Waa tahay bal wararka Kanada aynu ku sii jirna dhegeystayaale. Dibadbaxayaal badan ayaa lagu soo warramayaa inay mar kale soo buux dhaafiyeen meel u dhow Briishka Ambassador la yidhaahdo ee isku xidha gobollada Ontario ee dalka Kanada iyo Michigan ee dalka Mareykanka. Xayiraadda ka dhalatay mudaharaadkan gaadiidleydu ay ku gadoodeen oo ay ku go-doomiyeen isku socodkii badeecadaha ayaa waxaa ka dhashay saameyn ba'an oo dhaqaale, taasi oo si taban u taabatay dadka noloshoodu ay ganacsiga xadka iskaga gudba ku tiirsan tahay iyo sidoo kaleba guud ahaanba dhaqaalaha oo maalintii kaliyaba ay ka go-aan malaayiin doolar. Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa warbixintaas inoo haya. Ciidamada booliska ayaa ku guuleystay inay goobta ka saaraan gawaari waaweyn oo kuwa xamuulka qaadaa, balse waxaa weli halkaasi ku sugan tiro yar oo gaadiid ah. Warbaahinta Kanada ayaa sheegtay in boqolaal dibadbaxyaal ah oo qaarkood ay wataan caruur ay haatan ku sugan yihiin meel wadaa oo ku taala magaalada Windsor. Ismariwaaga ayaa sii socda xitaa kadib markii maxkamadda ay Jimcihii amartay in la joojiyo bannaanbaxa. Xayiraadda ayaa saameysay ganacsiga iyo isu socodka saadka. Warshadaha ayaa sheegay in maalintii ay khasaaraan malaayiin doolar. Duqa magaalada Windsor, Drew Dilkins, ayaa BBC-da u sheegay inay gaareen meeshii ugu dambeysay. But we can't leave this border crossing closed any longer. This is the busiest border crossing in North America. Goobtan la isaga gudbo ee xadka ku taala inay sii xidhnaato ma doonayno waa goobta ugu mashquulka badan waqooyiga Ameerika ee u dhexaysa Kanada iyo Mareykanka. Maalin kasta 8-10 kun oo baabuurta xamuulka ayaa Briishkan ka gudba, badeecadaha ay sidaana waa qiyaastii 400 million oo dollar maalintii qiimaheedu. Marka waxaa sidoo kale noloshoodu ku tiirsan tahay 400,000 oo qoys oo xadka labadiisa dhinac ku kala nool. Dadkaasna intan way saameysay noloshoodii, manaha wax fiican arrintaasi. Waxa uu sheegay in isu imaatinka uu isu bedelay bannaanbax looga soo horjeedo siyaasadaha dowladda, isla markaana ay booliisku ka taxadarayaan in iska hor imaadyo ay kala kulmaan dibadbaxayaasha. Whereas some are here protesting vaccine mandates and mask mandates. Inkastoo dadka qaar ay ka mudaharaadayaan sharciga tallaalka iyo afsaabka, haddana waxaan anigu ku tilmaamayaa arrintani waa mid lagaga soo horjeedo dowladda oo si xidhiidh ula leh mudaharaadyada dhaca marka ay madaxda dalalka G7 ama G20 ay shirayaan oo kale. Marka booliisku waxay isku dayayaan inay intii suurtagala wax kala hagaan, waayo waxaa muuqata in qoysas badan ay caruurtoodii durba goobta keeneen markii ay maqleen in booliiskii goobta yimi. Taasina arrintii bay sii cakirtay. Laakiin muhiimadda koowaad waxaanu siinaynaa waxa weeye inaan cidina ku waxyeeloobin buuqa taagan. Dhaqdhaqaaqa isku magacaabay kolonyada xorriyadda waxaa bilaabay gaadiidleyda reer Kanada oo ka soo horjeeda amarka tallaalka ama karantiilka ee darawallada ka soo gudbaya xadka. Amarkii maxkamadda ee Jimcihii ka dhanka ahaa xanibaadda ayaa waxaa soo gudbiyay magaalada Windsor iyo ururka warshadaha soo saara gawaarida, kuwaas oo ku dooday inay maalintu lumiyaan lacag dhan $50 million oo dollar. Amarkaasi kadib, booliska Windsor waxay soo saareen bayaan ay ku muujinayaan in bannaanbaxayaashu ay si cad u ogaadaan in ay dembi tahay in la xanibo soohdinta. Booliska ayaa intaa ku daray in dembiga lagu xukumo uu horseedi karo in laga qabto baabuurta iyo inay awoodi waayaan inay galaan dalkaasi Mareykanka. Laakiin saacado kadib, dad aad u fara badan oo kor ululaya calanka Kanada ayaa jabiyey amarka, waxayna sii wadeen xanibaadda buundada. Inkastoo ay booliska guulo hor dhaca ka gaareen nadiifinta wadada, haddana taageerayaal badan ayaa soo gaaray goobta ilaa mar kale ay ka tiro bataan askarti isku dayeysay inay dadka kale eryaan. Boqolaal kale oo dibadbaxyaala ayaa weli mudaharaad ka dhigaya bartamaha magaalada Ottawa ee caasimadda dalkaasi. Laba jid oo kale oo laga soo galo xadka Mareykanka ayaa sidoo kale waxaa xanibay bannaanbaxyaasha ka soo horjeeda amarka tallaalka. Ra-iisul wasaaraha Kanada Justin Trudeau ayaa Jimcihii go'doominta xuduudaha kala hadlay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Dhibaatada muddada toddobaadka ah ka taagan buundada ayaa horseeday in qiyaastii 125% ganacsiga iyo badeecadaha Mareykanka iyo Kanada ay khalkhal galaan. Warshadaha gawaarida soo saara sida General Motors, Ford, Toyota iyo Honda ayaa lagu khasbay inay joojiyaan wax soo saarkooda
سبب اللي حريرة حنبادة أديات بوماتسيه عبدالقادر يوسف علي وربحين تاسي إن لسعود سيني دقيستي علي بلهاتنا ورك دوان كاسوك علي أوسامين إيبا إذا عدنا نتن كل هذا اللي لفته ده يدني ده أو ما أنت وده بالدقي سا حس كمال التريديوغا صدحية تمام كفبروري واحد دني ده لقى حس كمال التريديوغا أو سيدا أي دني ده يذكر عصن تهاي وليه هو ربعين توجو بدن إلا ما أنت تدك على لجو قرشي وركا فريمة هاريمة هبلش ده وحبرش ده يوحي مدة دلابة إنك استو التريديوغا متدير كالين تها كوبات كشري أي هذا ناس كستبا أو أي قلب كوربعين توسي حوجي ستي أو بتي عن ولي لقى مارمين أو دني ده دني saddexaadan idaahday iyo tooro martayba maalin kasta malaayiin qof furtaan radio-ga guriga joogan ama gaari ha saaraadeen si ay ugala socdaan xaaladda iyo wararka hadba gobolka iyo meesha ay ku nool yihiin ka jira waxa si xaqiiqa in culays badan oo ka badan intii waayadii hore arintaas ay ku yeelatay warfidiyanka ka shaqeeya idaacadaha hadaba waa maxay caqabadaha warbaahinta casriga ah ay ku keentay idaacadaha ayaa waxaan weydiiyay axmed maxamed cali caanagil oo ah saxafi ka tirsan idaacadda codka nabadda ee gobolka mudug waxa uu markii hore sharaxayaa muhiimadda radio-gu u leeyahay bulshada حقيقة راديو مهمد أدوين وخلاب بلان كفرقة يولي يبرشنا وامركة كوادو وحو أقدريا إنبرميشن كاما وبحنا دا يدكو كهلان مركة لبادي وحو وحبو برا وبرشنا وحو قوية أي حقي وحبرا مركة صدحادنا ومدد دالية صدحادنا كوادو على الشيقي وأساساس كأساس كإدا عدوه ومراضي يولي يبرشنا أي أوحا أتعرف ضدحاد إن برشنو يدا عدوه إسكوح النادان dadka hadaba warfidiyeenka ee radio-ga ka shaqeeyay intaas oo adeega qabanaya mas'uuliyadda saaran intay leegtahay maadaama dadka dhageysanaya ay iyaga kalsooni buuxda ku qabaan haqiiqatan waxa la oran karaa mas'uuliyad ahaan dhanka faafreedka ama tafsirka warbaahinta kale ee kala duwan ama qaybaha kale warbaahinta way kaga mas'uuliyad badan tahay runtii waxaan la soconaa axmedow radio muddo dheer ayuu shaqeynayay wararka idaacadaha ka baxa bulshada loo gudbiyo heerar kala duwan ayay soo maraan marka koowaad waxay ka soo gudbaan markii warka uu soo dhaco warqabad ka soo dhaco kadib lagu gudbo tafsirka kadib warkaas oo la sii xaqiijiyo oo la marsiiyo waajibaadka warkaas qaraa inta aanan bulshada ugu gelin marka waajibaad ama mas-uuliyad adag ayaa wariyahaas ka saaran inta aanan dhagaha shacabka ama bulshada warkaas loo gudbin inta ka horreysa inuu isagu marka warka uu filter gareeyo oo aad u tafsirteeyo marka xaqiiqatan warbaahinta qaybta raadiya marka la eego weli dhaqanka noocaas ah oo aadka u adag oo wararkeedu yihiin kuwa lagu qosoraan karo oo xaqiiqa ah ka jiraan magaala sada dunidii hormartay oo waxyaabaha digital media u soo baxay oo idaacadihii iyo warbaahintii kale ay ka hormareen internetka waxyaabaha lagu baahiyo oo social media uu qayb ka yahay weli warbaahintii raadiyuhu waxay taagan tahay meesha ay taagnayd oo ah inay mas-uuliyad adag iska saarto wax walba ay bulshada u gudbinayso tiknolojiyadda cusub iyo meelaha kale xogaha laga helaya soo kordhay oo loolan kula jira radio-gii maxaad markaa samaysaan idinku codka nabadda ahaan inaad ku soo jiidataan dhagaystayaashiina oo aynay ka goyn idaacaddiinnii xaqiiqatan sanadihii dambe aad ayay isku bedeshay warbaahintu oo qeybahan cusub oo dhanka internetka ayaa kusoo kordhay oo caqabadooda wata waxay leexsadeen oo u go-ay dadkooda in badan oo ka mid a dhegeystayaashii raadi ahaa idaacaduhu marka waxay ku qasban yihiin inaysan dhaqankoodii aysan ka tegin oo ah in wararkii mas-uuliyadoodii la ilaaliyo tafsirkoodii si fiican mas-uuliyadda iskaga saaro in bulshada xogta ugu dambeysa ee saxda ah loo gudbiyo xaqiiqatan marka waxaa jirta in dhegeystayaashu ay aad ugu kalsoon yihiin wararkii idaacadaha ka baxa oo ay kaga kalsoon yihiin kuwa internetka iyo meelaha kale waxa lagu soo gudbiyo ay ka helaan xogta ugu dambeysana waxaa aan ognahay inay ka sugaan raadiyaha oo la ogyahay in weli uu ku degan yahay habkii tafsirka ahaa ee soo jireenka ahaa ee xaqiiqda warka markaas bidaha u ahaa dhegeystayaasha dhallinyarada ah iyagoo mobeelada wata ee da-yarta ah markaas idaacaduhu waagi hore ku xirnaa oo ka dhegeysan jiray barnaamijyo gaar ah ayagoo leeyihiin sida barnaamijyada fanka oo kale iyo suugaanta barnaamijyada cayaaraha barnaamijyada hidaha iyo dhaqanka waxyaabahaas oo kale iyagu qaabkii ayaa waxaan ugu bedelnay qaabka digitaalka ee hadda socda ee cusub dhinaca kalena waxaa iyagoo jirtaa dadka waaweyn markaas isticmaala dhegeysiga ay aadka u dhegeystay idaacadaha in weli iyagu markaas ay ku jiraan gacantii dhegeysiga idaacadaha aad iyo aad buu mahadsan yahay axmed maxamed cali canageel oo ah saxafi ka tirsan idaacadda codka nabadda ee magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug ayuu kaasi ahaa oo iga warramayey
muhiimadda uu radiogu u leedahay bulshada sida xogta iyo wararkaba loogu tegibtabiyo iyo waxyaabaha carqaladaha amaba nidhaahda caqabadaha ee kaga soo kordhay haatan warfidiyanka ku shaqeeya radioga, maadaama oo dunidii ay casri u gudubtay oo tiknolojiyadda cusub ay keentay in wararkii sidii waayadii hore si ka duwan ay haatan dadweynuhu halhaleel ugu soo gaadhaan, hase yeeshee uu isagu ku adkaystay weli hubsiimihii in loogu soo hagaagayo radioga iyo idaacadaha. Waa tee dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laantaaf soomaaliga ee BBC-da. Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan, iyo saameynta ay leeyihiin. bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, wareysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon-kororsi ah. Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Soomaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka. bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo. bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta. Waa Table Hatton Afrika iyo galbeedkeeda. Ciidamada Faransiiska ayaa sheegay in ay ciidamadoodu ay ku dileen 40 mitidiin ah oo dhowaan weerar ku qaaday xadka u dhexeeya Benin iyo dalka Burkina Faso. 9 qof oo ku jiro muwaadin Faransiis ah ayaa baabuurtoodii mar ay ku qaraxday miinooyin ay dhulka u dhigeen mitidiintaasi ay ku dhinteen, iyagoo marayay meel seera ah oo ku taala waqooyiga dalka Benin maalintii Salaasadii ahayd. Will Ross ayaa warbixinta noo soo diray. Waa kan Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo soo jeedinaya. Militariga Faransiiska ayaa sheegay in diyaarad aan duuliyo lahayn ay ku bartilmaameedsadeen mintidiintii ka dambeeyey weeraradii talaadadii wax yar un kadib markii ay u gudbeen Burkina Faso iyagoo mootooyin wata. War qoraal ah ayaa lagu sheegay in duqeyntii ugu horeysay ay ku dhinteen ilaa 10 ka mid ah mintidiinta, kadibna diyaarad dagaal la geeyay goobta taasoo dishay 30 kale. Militariga ayaa sheegay in dhammaan howlgalka lagu fuliyay heshiis lala galay maamulka Burkinabe. Inkastoo aanay suuragal ahayn in si madax bannaan loo xaqiijiyo wax dhacay, haddana dadka qaar ayaa warkan u arki doona calaamad muujinaysa in Faransiiska weli aad loogu baahan yahay marka laga hadlayo dagaalka ka dhanka Islaamiyiinta gobolka. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa la filayaa in uu dhowaan ku dhawaaqo taariikhda kumanaanka askariga Faransiiska looga saarayo dalka Mali kadib markii uu khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo taliyaasha militariga ee halkaasi ku sugan. Aad buu mahadsanahay Cabdulqaadir. Wararka kale haatanna soo gaadhayna dhegeystayaal, waxaa ka mid ah in xukuumadda Baxrayn ay xaqiijisay inay run yihiin warar ay warbaahintu tabinaysay maalmahanba oo ah in sarkaal ka tirsan militariga Israa'iil si rasmi ah oo joogta uga howlgeli doono boqortooyada khaliijka ku taalla ee Baxrayn, waxaana sidaasi uu ku noqonayaa sarkaalkii ugu horreeyay ee Israa'iil si rasmi ah uga shaqa ee Israa'iiliya ee si rasmi ah uga shaqa gala dalkaasi carbeed. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Baxrayn ayaa warkaasina xaqiijisay. Haddii aynu eegno wararkii ciyaarahana, waxaa ugu dooroon in kooxda Chelsea ay ku guuleysatay koobka World Club Cup-ka la yidhaahdo markeedii ugu horreysay. Tababaraha kooxdaasina uu sheegay in uu koobkaasi iyo guushaaba uu hubeynayo mulkiilaha kooxdaasi ee Roman Abramovich, maadaama oo kooxdaasi ay 2-1 kaga badisay kooxda Palmeiras ee dalka Brazil. Wararka kalena waxaa ka mid ah in kooxda Manchester City ay doonayso in ay heshiis la saxiixato ciyaartoyga u safta kooxda Borussia Dortmund ee Erling Haaland la yidhaahdo, oo ay doonayso inuu xaggeeda u soo wareego. Real Madrid ayaa iyada lafteedu qudaraynaysa isla ciyaartoygaasi ay doonayso Manchester City inay la soo wareegto, oo loolankaasi ayaa labada kooxood ay ku jiraan. Idaacaddii subaxnimo ayaa gabi ahaanba intaasan ku soo gabagabeynaynaa. Waxaynoo ballanaa labada doorrimeynta ka horreysa, sidaas iyo nabadgelyo.